eebba ha u raxmadee. Waxaa halkan loo joogaa tacsida boqornasiib buundo cabdi oo ah wiil uu awow u yahay boqornasiib buundihii ka dagaalamayay gobollada shabeellada hoose iyo jubbooyinka sannadii 1890-kii, kaas oo hoggaaminayay kacdoonkii looga soo horjeeday gumaystaha ee la magacbaxay kacdoonkii gosha. Waxaana boqornasiib buundaha geeriyooday hadda ee uu awowga u ahaa boqornasiib buundihii hore ee loogu magacdaray waddada nasiib buunda ee marta muqdisho tacsidiisii ka soo qayb galay qaar ka mid a dhaqanka beelaha jareer weyne, kuwaase uga tacsiyeeyey suldaanka Shambaro Suldaan Anwar Maxamuud Cabdi iyo ehelka boqornasiib buundo geeridii ku timid boqorka. Oo aaskaas qaranka saabsanya mukalamo nasiib Cabdi Nasiib Nasiib Buundo waa suldaanka guud ee beelaha shanta Shambara ahaa jiray, oona markaasi laka bedelay mudane Anwar Maxamuud Cabdi Shariif oo hadda suldaanka beelaha guud shanta Shambara aya. Okay, ninkaas ayaa maanta un fadhiyana askaranshe, askarankii oo boqorkaas ayaa askarankiisa maanta lagu sameeyey ee magaalada Muqdisho ayaa maanta u fadhina. Ilaahay u naxariistaan leenahay jannadii firdowsan Allah ku waraabe. Annaga waa sida jareer weyde dhammaantan annaga codkooda ku hadlayno. Waxaan leenahay jannadii firdowsan Allah ku waraabe dhammaan eheladii gudaha iyo dibadda meel kasta ay joogaan. Waxaan kocodsanaynaa inay usoo duceeyaan suldaankaas. Annagana waxaan leenahay ilaahay jannadii firdowsan Allah ka waraabe, ilaahay u naxariisto liban adduunka qorana, ilaahay noqoto sida dhammaanteed gadaashiisna ilaahayna ma fidnayo. Kitaabkiisa midig ilaahay ka siiyo. Intaanu isugu timid meesha oo salaadiinta ahne waxaa usoo wada booqanay geeridaas oo xanuunka badan leh inaan ka qayb qaadano insha allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa dadka oo dal iyo dibad ku sugan inay suldaanka usoo duceeyaan. Ilaahay u naxariisto leenahay inna lillahi wa inaa ilayhi raji'uun. Geeridaas waxay ahayd amar ilaahay aan la celin karin, mid aan ka wada naxnibay ahayd, waana na wada sugaysaa. Ilaahay aan naga sabarsiiyo, aan leenahay dal iyo dibidba wixi joogo oo jareer weyne boqor jareer weyne u ahaa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ilaahay u naxariisto boqorkayne boqornasiib buundo. Allaahi raxma raaximiin. Maanta waxaan ma aragtan iskugu imaanay tacsiyo aan ugu soo qayb galnay aaskii suldaanka, gobollaabkii suldaanka ayaan iskugu imaanay. Dal iyo dibad intii ku sugan oo ma aragtay shanta Mushambara ah waan u tacsiyeheenaa. Inta qoomiyadda ku aftirsato qoomiyadda jareer weynena waa u tacsiyeheenaa. Innaa lillaahi wa innaa ilayna raaji'uun. Halkan waxaa aga tacsiyeheenaa boqornasiib buundo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun aan leenahay. Insha allahu tacaala saa u nahay salaadiinta iyo ugaasyada beelaha jareer weyn. Waxaa halka aga tacsiyeheenaa suldaanka shanta Shambaro, ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay ilaahay naxariistii jana Allah siiyo, annagana insha allahu tacaala ilaahay gadaashiis nama fidnayo. Waxaan kaloo diraa tacsiyadaas oon u direyna qaraabadiisa. Ilaahay jannada ilaah ka waraabsho, annagana ilaahay nama fidnee gadaashiisa. Dhammaantaasna isugu weyte ehelkii uu ka tegeyna ilaahay ilaahay ayagana saas oo kale samar iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Suldaan Anwar Maxamuud Cabdi oo ah suldaanka beelaha shanta Shambaro ayaa uga mahad celiyey dhaqanka beelaha jareer weyne tacsidii ay ugu yimideen. Waxaana uu eebba ka baryay in boqorka geeriyooday uu jannadii firdowso ka waraabiyo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waxaa maanta gogoshii salaamnay asqarna u sameynay boqor Nasiib Cabdi Nasiib Buundo. Maanta waxaana gogoshaas noogu yimid oo nagu soo qayb galay dhammaan qayb ka mid ah ugaasyada beelaha jareer weyne salaadiintoodana wadanadooda si ay u qayb qaataan gogollaabka asqaran loo sameynayo suldaanka Nasiib Cabdi Nasiib Buundo. Waxaan leenahay ugaasyada aad iyo aad u mahadsan yihiin jareer weyne maadaama ay kasoo qayb galeen aaskooda ninkii ahay ugaaskii guud ee beelaha shanta Shambara ama jareer weyne suldaan Nasiib Cabdi Nasiib Buundo taariikh faac weynna ku leh waddanka. Marka waxaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen dhammaan beelaha jareer weyne ugaasyadooda salaadiintooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بقر نصيب بندها جيريو ذي إسه جيّا ووجيز ذا وحاي تاريخ وين كده حلا هايين بيلاها شنطة شمبرو بيلاها جريرتا يجود أهم قبائلات كصومالي ذا وحينا هايين قيس جميس جديدة أو كصهر جدي جميس جيت تلياني جوور بوديي وحنا هلك هيسكو جيريو ذي إذا بدن أو هو جامين يي بقر كي شمبرو إيه نصيب بندو إنك استوى ضد كقار أيضا نصيب بندو ديدان شمبرا نمدا تاس أو قيب كأ بربورينتا هي دجال كيسر نعيب كوسلايسن إيه كجرا سوماليا عبد الشكور شاشا ورباهين تسيتي.